intuu macnaha aan garanaynin bas iska masaakiin weeye dumarka laakiin araab inay macnaha sida akuusha murgux I hope habla qayliya hala baybigaygiyo hala I hope sheekh sheeyo markii fiiri adoo la ilaaha illa allah nasray wa ku salaam iga igu qaado nasray wa ku salaam illa nasray burcaawi burcaawi iyo anagu waan cibaadeysanayna kaadna la cibaadeysan waa dad baa soo galay aan macaawa shankaroorey asxaabti baa timid soo dhawow nasray yaa imid amira may amira ma iman ma asxaabteedii baa timid ahayd nasraa timid haye ku socod sheekada may waa la imanaya asxaabtu Sintigaygu waa asaliyo halkaad suug igala wadaagtay Aka inaad eray qof ila dhagto dhiigga ku shubi baan hayay Aka inaad macnaha horta waad u qalantaa macnaha dad baan horta ku sheegaya ma garato Masha Allah Thank you Madam qof uu sidaa yahay kingiyo abow horta dadka ina duuduubay iyo kunkun waxan iyo qofka maartay inaku waxan aqoon u leenahay inaad marka waxa sameynaysaa iga dhaafahaane waxa sameynaysaa marka waxay tahay ninka markii uu madaxa dhameeyo ha iskal dhigin oo hasuun nagu geliyo bixi ana madaxnaaya madax fiican siyaasadana naakal suu ku dabin naaya ana madax bixi ninka waxaa la dhahaa markuu soo taagto adiga uu ku dhameeyo adigana u leef xaalay waxaa maqlayay qol kale ku jira halkaas waxaa maqlayay fariimo iga soo gaaray gabdho dhahaayo ana inuu ii leef waa jeclahay laakiin ani ma jecli inaan u leefo waxaas ma soconay ma soconayso there's no way right adigii yaa lagu leefay asagana ma u nuugaysid exactly xaniye inaad u nuugta laga rabaa yes ninka inuu gariira raa albaabka uu gariira gad ajinka mishinka qasay camal uu gariira la rabaa sax markuu balaanka u baxay memory-ga inuu ku soo dhaco oo dhaw naagteeda joogtana kale ma baqad hal su'aal ku weydiina ninka inaagta isqabo inuu ninka naagta jecel yahay si loo fahmo ninka naagta inuu jecel yahay ninka naagta ee jir waxa waay gogosha de noqoto sidii rabto uu qancinaa koow tan kale waxa waay guriga markuu joogo uu kolkooshanaa tan saddexaad waxa waay hadal macaani u tusinaa inta soo dhaw markaa kusoo gudubno like markii kalma qan yihiin oo kaleeto oo soo waxtama oo la hadla inuu taleefanka uga baxo marow beebi qalbi macaanto hadii hadal yar oo dhowna xanuunaa
وأنا أفرحان لكم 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 وأنا قولي ميت كذا قسم ميت كذا سكذا سجل ولد كذا وسته وسوا حد سكته وسوا مدوبة سكته عيرين ويا بسلب وسوا عنده حام هان كذا سوجت هن أراه نوسي فوق أنا نوسي ما أدري يعني ما أدري وحنو بان ما يدقن أنت أنت وح أنت وحسان سمح الله ولا الله يا السلام سر الله يعني ما يدق شكرًا يا أودي جدًا أدب السلام يا أدين كنا أدب السلام يا ما كم نقلياش warfiiri meel dheer adoo aadin ani gabadhan maalinkii igu horeysay anaa bacaayebo naaska markay meesha noo soo dhigtay anaa cay ebar uga dhigi waxaas maxaa waa masar masar ma haysan waxay haysaa walaal ma dadina ma ku sii waayey ma sha Allah ma dadina horta ina wada galmo horta ma sha Allah Come on, مرك لو عيو إيمانا متك قدام بسهم إيماني سو ساس أوجدة هاي بيبي وصعب. okay ساس أوجدة هدي قبل ده هو بي بحديد مرلبات كنا قاس لاد بس كي كاد مني بيها كاد مني. بيها يا وصل نقنا. هو دي لا هو. ها مرك أتو كر كر عادي. بيها يا صار نقنا يا بس كي كاد مني. صح. كمان حاسمة أنا مرك. أنا مرك حاسمة أنا سام خوش مرك لك بشيت قبيس كأبي لاودين أسكون دقدقدي ما لك أحسن.